mid kalena iska ma qoomeynayo mar labaadna ku celinayaa wala xawine adaan horow sheegay hadda koor warbaan ta habla gaad kan karimaayo waxa yihiin baan qaanaa isku digaan baanna geelayga meel wada daaqa xoolahayga eelka wada cabba daaqsan iyo digaan baan naga dhaxeeya waa dad aan laga adkaan karin taariikhiyan markaa dib u weegto wanaag in la soo dhaweeyo laakiin xabad ninka isla dhulbaxantaad xabad kaga adkaanaysa wallahi alcadiim waan soomanahaya inaadan habeen jirin haddaad ku fikirayso nimankaasaad xabad kaga adkaan kartaa nimankan ingiriis baa ka adkaan karin waaye walaalow macaanu nin ragii wuxuu ku dhaamana lama jirto aan barina maantoo garka qabsano soo fiisino wax halka ugu fudan leeyahay intaa horta iska qoomamayn maayaan waayo waxaan aaminsanahay inaan anugu laftaygu dhulbaxanta qayb ka mid a ay tahay aan ahayba anugu waan matalaa anugu codkan 1556kan kuu sheegayo 83 ka midi waa dhulbaxanta 9 ka midi waa farshin 232 ka midi waxa weeye waa niman kale aad muusaa boqori habartacali halkaa dega inta kalena war reerkayga anugu u socday muse anu markaa waxaan isu arkaa inaan ahay the only xildhibaan dadka deegaanka meesha wada degaba codka wada helay codka reerkayga aniga iguma filnaanin dhulbaxanta qayb bay ka yihiin inaan anugu maanta aan xildhibaan noqdo markaa inaan u hadlo oo dhibka laga gardaran yahay inaan sheego weliba waxaan aaminsanayay in laga gardaran yahay ma qarsanayaan intaaba iskama qoomaynayo.